بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا وعن داود البوتسو دواده وركة أفريقيا كيبل تي في حرون تسلح الجوهر إن شاء الله. نبو عبد الرحمن حسين عمر والدني أي وركة إذن السعسين دونا قد بضع كما قلدون تان وحا كم إذن قونا يا ملعبين هادي ورد الصمالية محمد عبد الله فرماجو وكلنا لقا كي سرافيل كتر سنعيدا كحوقا دلك الصمالية wabdi ka socda qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Al-Shabaab oo xiray iskuulo ku yaal deegaano ka tirsan gobolka Gado. Golaha wasiirada Galmudug oo kulan ka yeeshay wadahadalada ay yeelan doonaan Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca. dalalka qorsheysan oo loo geysanaya ergooyinka soo doortay xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya oo ku sii kordhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan la qaatay mas-uuliyiintii xilalka laga qaaday ee ka arriminayay degmooyinka gobolka Banaadir. maxaa u qabsoomay madaxweynaha heer shabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble. jaalid ka soo jeeda deegaanada Puntland oo eedeen u jeedisay wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland. diyaaradaha dowladda Qatar oo weli isticmaalaya hawada deegaanada Somaliland. qodobadaas iyo wixii ku soo kordhay ayaad warkeena ku daawan doontaan saaxiibyaal u diyaar garoob ah warka Afrika Cable TV xaruntiisa dhexe ee Jowhar.